سيو دنتهي waxa weey maxaa ku raaway aasanta biila aasanta waa marka xaqiiqeen loo hadlo laakiin waxa ilaahay ma hadii hadana masiibada inta leeg inaad ka badbaadaan hadana waa wax maxaa ku raaway ilaahay lagu mahadiyo masiibada adag weeyaan marka saaleyahay dhinac marka leeyahay waa barwaaqo dhinacna waa maxaa ku raaway masiibo waxa weeyaan magaalada dhana biya ku xiray waxa weeyaan afar dhinac ay fadhida way digtay waan dhigi karaa sawu dhantahay okay dhibka hadda waan aragnay shalayna warbixin baan ku haynay maantana indhaha nagaan ku aragnay markaan saa leeyahay xilliyo badan oo ayna ahayn xilli waxa weeyaan waxa weye fatahaaddu ay timid marka la wada sheekaysanayo iyo maanta inaan wada sheekaysano ama maanta wada hadalo waxaan u malaynayaa xalka in lagu soo dhowaanayo maanta oo wixii xala xalkaan kawa wixii danta magaaladaan kawa hadlayno anu hadda magaalo ma aragno waxaan aragnaa guryo dad waxa weeyaan jingadii baa muuqata guryaha meeshanaa guri ahaan jirtay yaa waxa weeye ayaa la arkaa hadda markaan diyaaradda helikabtarta ku kor marnay waxaan aad uga warbaahsanahay inkastoo la ii sheegay inay ka soo bixi karaan dad waxa weeye biyaha ku dhex jiray waa meesha ku dhex jiray oo waxaa lagu yidhi raashinkii korka ay saarteen bay la soo baxayeen maanta waxa weeyaan waa ilaahay mahadda horta haddaan ishor joogno dhibaatadii oo taagan iyo idinkii oo dhibaatadii ku jira annagii oo waxa weye idinku nimid meeshay waxa weye xaaladdu maraysay marka hadda ka hor hadda ka hor laidiin soo jeediyay fikiro ah in dadku ay kor soo baxaan oo biyaha waxa weeyaan ay ka soo baxaan meesha hadda ay taallo waa mustaxiil mustaxiil micnaheedana waad garanaysaa waa macquul ma aha inay magaalo halkaasoo hata weye marka ma macquul ma aha asaa lagu jiraya mise inaan waxaan tashanno oo idinkuna saad u badbaadaan idinku saad u badbaadaan oo uga badbaadaan magaaladan magaceeda oo magaalo maxaan kuna yacni macquula oo in la sameeyo idinka iyo innaga oo dhammaanteena kawa hadlaynaa dhallinyarta lafteeda go-aan bay leedahay in waxa weeyaan xal maxaa ah oo inaan xalkiis weydiinaa hadda haddaan tusaaladii siiyo meeshan hadda magaalada ay ku taallo meel kale adoo la kucin halkana dhaanta meel kale adoo kicin meeshaa in loo isticmaalo beeraley bay ku fiican tahay oo beerahaad ka beerataan ayay ku fiican tahay laakiin meesha guryaha la geynayo waa inayna me
قالك ربني هاك وين اكون وانا ها عادي ما مكالمة وهر كده هيك هذا مر يركوا ها أكاب مكان تقريبا لا وعي لا وعي لا وعي لا وعي لا وعي لا لا وعي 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 يا